maamul goboleedka galmudug ayaa war ka soo saaray dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka socday inta u dhexaysa balanballe iyo guruceel dagaalkaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan una dhexeeyey maleeshiya beeleed wadadega deegaanadaasi wasiirka warfaafinta galmudug axmed shira falagle oo ka hadlay xiisada colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka socotay deegaano kamid a galmudug ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka balse ay ka dhaga adeegeen inay qaataan baaqaasi nabadeed haatanna galmudug ay qorsheynayso in awooddeeda ay isugu geyn doonto sidii ay ku joojin lahayd dagaalkaasi waxaana sidoo kale uu sheegay wasiirka in maamulka galmudug uu doonayo in ciidamo la kala dhex dhigo labadaasi maleeshiya beeleed ugu dambeyn wasiirka warfaafinta galmudug ayaa sheegay in kooxaha abaabulaya dagaalkaasi aan la cafin doonin lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan hadalaka wasiirka ayaa yimid kadib markii deegaanka kaxandhaale oo u dhow degmada balanbale ee gobolka galgaduud uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan una dhexeeyey laba maleeshiya beeleed dagaalkani oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka dagaalka oo ay kala wateen labada maleeshiya beeleed ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyey toddoba ruux halka ay ku dhaawacmeen shan iyo toban ruux oo kale waxaana dagaalka uu ka bilowday isku dhex dhex maray xoolodhaqato kasoo kala jeeda labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya maryan cali nuur maariza c p a t v muqdisho hadal oo halo oo ku hadal bishii oo dhan toddoba doollar oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana woa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeegga kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber siddeed afargees ama xidig laba eber laba afargees isticmaal shabakada ugu ballaahan geyga somalilan